bilowday. Asalaamu calaykum. Marka discussionka iyo feedbacka mock testka aynu aan idka siiyey, hadda waxaan bilaabaynaa mock testki laftigiisii, waynu hadda ka wada shaqayn doonaa insha allah. Marka waxaynu ku bilaabaynaa oo marka hore ka shaqaynaynaa su'aalaha maxaa la yidhaahdaa dhaadheer. Allahuma salli calaa maxamed. Haddaan ka bilaabo number 26, wixii waqtigii nooga haray baynu markaa dib ugu noqonaynaa multiple questionka, because multiple questionka aad baa ugu wada fiicnaydeen, dhammaantiin waa ku wada fiicnaydeen runtii. Number 25, okay. 25 buu ka bilaabay, okay. Internet inter su'aashan oo kale waa su'aalaha ahaa 5 points bay ahayd, okay. Su'aashan oo kale haddaad aragteen waxa laydi weydiiyey waa maxaa la yidhaahdaayey, halkan haddaad u fiirsatid control weeyaan, control objective laydima weydiin, control objective kii waa laydi siiyey. Marka maxaa laydi weydiiyey control kii baa laydi weydiiyey, u fiirso halkan su'aasha. Waxaan marka ugu horreysa waa inaad akhridaa control objective above baa laydi weydiiyey. Marka waxaa laydi weydiiyey identify an appropriate control. Su'aashaas dad badan waxay kaga jawaabeen control objective, iyagoo control objective-kii kaga jawaabaya, oo ah su'aal aad qurux badan oo ku fiicnaan lahayd haddii control objective la ydweydiiyo. Laakiin hadda halkaa waxaa la ydweydiiyey control, taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa fiican markaad ka jawaabaysaan si macaawidla idii fahmo maxaa la yidhaahdaa examinerku si uu idii fahmo in aad sidan hadda ay uga shaqeeyeen aad uga shaqeysaan, oo su'aasha halkaa marka su'aashiisa ay kugu taallo horteeda ama hoosteeda aad ku qortaan jawaabteedii aad jawaabtii ku qortid. Talabaad, mid walba hoosteeda aad ku qortid, intaad tiraahdid maaragtay space aad inter tiraahdid aad hoosteeda ku qortid jawaabta. Marka uu fahmayaa jawaabtaadu inay leedahay number one-ka, kii kale aad taxdid 1 2 3 4 5 aad taxdid wuxuu u qaadanayaa wanka jawaabtaadu inay wankan corresponding la tahay. Taas ka fikir oo ka taxadira. Sa'aal ajligeed, hadday tan karaysaan oo idii fududdahay, ku hoos qora mid walbaba jawaabta iyada ku hoos qora, ama intaad soo koobi garaysataan geliya dhiga dabeedna hoosta jawaabteeda ku hoos qora. Sidaa waxaa ku fududaanaysa, waay tablekan inaad samaysaan way ku adkaanaysaa marka imtixaan ku jirtaan, laakiin inaad ku hoos qortaan bay idii fududaanaysaan umalaynaya. Haddii aanay suurtagal ahayn, marka waa inaad ku dadaashaan wanka jawaabtii markaad jawaabaysaan number one-ta ku ahi inay jawaabtii tahay number one-ka su'aasha. Waa islahaadaan, waayo qaar badan baad moodaysay inaanay islahayn oo aanay maaragtay inaad shan own point sheegtid maaha, ee point one-kaagu waa inuu ka tarjumaa point one-ka su'aasha. Marka hadda bilmatalan waxaa layna weydiiyey controlku muxuu noqonayaa expenses-ka only reimbursed if they are considered to be reasonable and appropriate. Haddii ay waa xalayna weydiiyey marka taas waa objective-kii. Controlku wuxuu noqonayaa de inuu policy jiro lagu cadaynayo maxaa appropriate ah ama reasonable ah, waayo haddii kale de control ma jiro. Controlkiisu wuxuu noqonayaa in la yiraahdo expenses-ka caynka iyo caynka iyo caynkaasa ba reasonable appropriate-na. Laakiin marka waa inuu policy-gii jiraa, waa inuu jiraa documented policy oo ah caddaynaya in claim-iska waxyaabaha la claim garayn karo iyo waxyaabaha aan la claim garayn karin. Ogaadana payment, dad baa waxay ku qaldeen number one-ka waxay ka dhigeen payment. Marka payment-ka waa in payment should be made to the nominated bay oo kale bay yiraahdeen maxaa la yiraahdaa members. Payment hadda laga hadli maayo, reimbursement waxa weeyaan lacag aad sii gashay, kharash aad sii gashay oo hadhow aad leedahay ha lay celiyo. Marka weli paymentkii laislama gaarin.
marka kharashka lagu celin karo tii gali kartid waa in marka hore ay caddahay oo la yiraahdo kharashka qofku gali kara waa kharashka caynkaasta waa kharashka taksiga ku raacay waa kharashka meesha ku yimi waa kii hoteelka ku galay waa kii accommodationka waa in la sheegaa inuu yahay ama la yiraahdo related inuu la yahay markaa shaqadii aad qabanaysay ama wixii aad sameynaysay taa laashigeedu waa inuu policygii jiraa clarify garaynaya expenses-ka la claim garayn karo iyo kan la claim garayn karo controlkiisu waa kaa laba marka la yiraahdo expenditure-ka actual inuu dhacay waa sax taas waa inuu dhacay actually incurred and supported by receipt ama invoice ama wax caddeyn inuu yeesho by control hadhow test of control-ka waxaad eegaysaa marka receipt-ki waad eegaysaa inuu dhacay maxaad ku xaqiijinaysaa receipt-ki baad ku xaqiijinaysaa okay payment-ka waxaa la siinayaa ama payment only made to representative who have attended the meeting maxay noqonaysaa marka waa in member-isku u jiraa maxay attendance register ama inuu jiraa attendance list ama inuu jiraa attendance form waa control key marka inaa attendance form inuu jiro wey attendance register inuu jiro weeyaan waxa dhow laga jeegareeyo in dadkaasi attendance ka yimaadeen hadhowto dad badan baa waxay yiraahdeen waa to have check members inay attend gareeyeen taa laguma dirana waa test of control laakiin controlkii baa lagu weydiiyey wixaad hadhow test garayn lahayd baa lagu weydiiyey paymentka in aad accurately recorded taas intooyna badan waa morally waa saxdeen oo in la sameeyo review la sameeyo maxaa la yidhaahday budgetka iyo actualka laysu eego si loo ogaado in wrong account lagu record gareeyey marka taa waxay ahayd maxaa la yidhaahday review and compare budget with actualka in order mataqaana loo ogaado in wrong account lagu record gareeyey ama timely payment are made on timely basis haddii micnaheedu waxa weeyaan waa in lagu bixiyaa waqti maxaa control u noqon karaa maxaad hadhow haddii lagu yidhaahdo payment are made on timely basis waxaad ka fikirtaa maxaad tasgaraynaysaa marka control sidaa baad rabtaa inaad tasgarayso siduu noqonayaa waa inuu control jiraa controlka muxuu noqonayaa haddii la yidhaahdo timely basis waqtiga waxa weeyaan loogu talagalay waqtiga loogu talagalay muxuu noqonayaa adigu dhinacaan ma samaysan kartid mana gasgarayn kartid waa in markaa institution-ku leeyahay haddii kale waxaad leedahay control ma jiro waa in uu leeyahay marka waa in lagu bixiyaa within 2 weeks within 1 month within weeks waa in ay jirtaa markaa iyagu controlkii lagu bixin lahaa processkaasi waa inuu dugmad policy ay leeyihiin oo uu dugmatid yahay oo maamulkooda ku jiraa dabeedna aad eegtaa 1 week-ii ay yidhaahdeen in lagu bixiyay in kale controlka waaga waxa weeya markaa inaad jeegaraysid 1 week in lagu bixiyo laakiin controlka muxuu noqonayaa in haddii aad aragtid haddii aanay scenariod kugu jirin intaas ahayd in lagu bixiyo controlka wuxuu noqonayaa markaa in ay jiro policy ah inteebaa lagu bixinayaa haddaad ufiirsataan dee policy ah claimka markaa 2 weeks within the meeting waa in claimka la sameeyaa 2 week gudahood waa in claimka la sameeyaa bil gudahood markaa deerisi policy waa inuu jiraa for example tan example oo kale ku siinaysaa inay jirto 2 week week bil bay noqon kartaa week bay noqon kartaa marka laba policy ay ku xidhan tahay waa in policygii jiraa saddexda kale waad roonaydeen oo labadaas malaha waydu ku cusbaayeen especially periodic ama regular budget monitoring ama budget review oo kale intiina badan waad sheegteen in si loo ogaado in correct maxay ahayd toy account lagu oo general ledger-ka lagu record gareeyay in kale so markaa waxaad su-aashaas weydiinaysaa waxa weeyaan ma control baa la weydiiyey mise test of control baa la weydiiyey halka waa inay ka bilaabantaa marka marka aad su-aasha fahamtid minute at least isku day inaad su-aasha fahamtid ama ma fahamtay markaa scenariada si degdeg o uunbaad u dulmari kartaa waxaa la rabaa saas markaad u isha ugu dhifatid intaa hoose hadda scenariyada hore oo dhani wax badan kaaga tegri mayso 5 qodob uunbaa muhiim ah inaad fahamtay controlkoodii okay
تاوس لا قرني سو ما لا فهمني عاشك له هدي صوت انا يا عم بوفا. هدا اوكي عشان كلا مركبة وحن يري وإناد إكتان محل يراهذا إناد إكتان سؤاشة وحي إنه ويدين إيسا 5 explain identified وإناد مركبة وراء identified قريسا أوتر هذا ومحاي أنا وإناد explain قريسا 5 ways or independence كي ethical principle كي لو كومبرميس كريي يعني ميلو غدا عاي لو واحد قدبي aan la raacin en marka adoo eegaya fame engagement ka waxa uu engagement ka oo sameeyo results ka soo baxaya marka already inaad ku celisid maaha tiradi waxaas independent maaha ma ethical maaha shan kamida independence ki ama shan arimood shan issue shan khalad oo ay campaign fame kaasi sameeyay ba la raba marka intina badana waxa sharaxdeen independent hadii lagu yiraahdo independent sharax iyo ethicalkii iyo independent principleskii sharax ethical ba marka lagu yiraahdo principleskii sharax marka ha integrity objectivity professional hadii lagu yiraahdo weeye laakiin hadda lagu ma oran waxa lagu yiri identified scenario aan loo eegaya soo qabo ken soo saar and explain haddana shan arimood oo compromise gareeyay kelmadda fahma loo compromised lagu had gudbay hay squaa lagu had gudbay marka waxaad eegaysa shan arimood oo qalad ah oo ku jirta oo auditka aan ethical ama ethical ha ahaato sida threat key ama maxaa la yiraahdaa ethical code of conduct key ama principles key waxaas ka hor imanaya marka waa sax issue-gaad marka hore interpret garaynaysa wixii issue-ga hoos imaadana waad hoos geynaysa marka bal matalan had waa sax qaarkiin badina waa sheegteen waxa tiraahdeen familiarization familiarity marka tiraahdeen waa sax oo familiarity waa sax laakiin familiarity-gi inta remote familiarity-ga soo hoos gelaysa hadday jiraan hal point ama laba point waxaad hadda waa shan su'aashu waa shan point shan point uma balaga rabaa mid walba inaad point ka jeegtid so familiarity haddaad jeegtid sax long term baa jirtay maxaa la yiraahdaa shan iyo labaatan sannadood bay baalkeenayaan waa long standing familiarity okay waa sax waa iga saxantihiin marka mid walba waxa weeyaan laba point shan issue oo mid laba point ah issue familiarity imisan hoos geyn karnaa waxaan hoos geyn karaa number one point kan ah long standing shan iyo labaatan sannadood baa kiminigaasi businesska maxaa la yiraahdaayey oo maxaa la yiraahdaayey oo dhid garaynayay halkaa waxaa ka samaysmay threadkii ah familiarity-ga familiarity-gaasi muxuu keeni karaa marka laba point halkaa waad hoos geyni kartaa number one maxaa la yiraahdaayey in ay maxaa la yiraahdaayey ay aada isu barteen oo waxa weeyaan the long term relationship then maxaa la yiraahdaayey human being-ku waxa weeyaan relationship baa dhexmari karaa there is a relationship and relationship-kaasi waxaa keeni karaa inay wax badan ay overlook sameeyaan ama aanay aad sheegin waxaa kaloo iman kartaa familiarity-ga pointka labaad wuxuu iman karaa oo ah maxaa la yiraahdaayey in aad maadaama aad long term audit garaynaysay aad maxaa la yiraahdaa samaysid aad tiraahdid everything is mataqaana siday ahaayeen oo kale aad tiraahdid waa okay waad mar walba qaladka maad helayn so aad tiraahdid I have checked it several times and many times this area so there was no mataqaana mistakes and misstatements and then aad overlook samaysid oo aanad hoos ugu dhaadhicin so two point halkaasi weeyaan pointka saddexaad haddaad point saddexaad rabtid wuxuu noqon karaa gabadhan ahayd maxaa la yiraahdaa meesha ka shaqaynaysay haddii ahayd finance-ka ahayd haddii teamka lagu daro iyadana waxay keenaysaa familiarity waayo wixii ay ka shaqaynaysay
مدفر بدن بكش قيني سميشة دتكي وحويان وفرانديس كيدي يو بهيد يو وحي يوردان يدنا هو فاميليارتي حلقة فاميليارتي كيسد واي وحي فاميليارتي قاينة حلقة بوينت بوضها ايرين احتلال محا فاميليارتي هوس قلية نبين بوينت في فاميليارتي هوس قلية هوس قلية ها هل سألك ودينيا ما دام عيدهان اكتفاي ان اكسبرين مركا ملغايا والله وانتي إنه نوكر دو اندتفاي او او كويل يفاميليارتي كل مركا دوان اكسبرينيشي كي ان application ku sameeyayna aan dib u koodo oo marka shan iyo shan toodi explanation ha wa sax laakiin wa sax taasina wa sax oo familiarity gaana sheegtid oo tiraadid familiarity halkaas uu ka imanaya dadna haddad bond sheegtid aad ku heshid wa wa sax wa okay waan si eegi doona insha Allah en maga waan eegi doona insha Allah ha wa one mark for identification and one mark for the issue صح okay why hey familiarity giba checktay wa checktay point cast bad ba checktay long standing hadad mid kale rabtid ina ku sii dartidna dhowr habo kale meesha ku jira and hadad tiradi self review ya soo galaya wa soo galaya inanta maxaa la yiraahdaayay and finance directoris dowterka oo ka shaqeynaysay meesha oo shaqada qabatay waxa leedahay maadaama ay ka shaqeynaysay oo lagu sheegay waxay u badan tahay inay involve garaysay diarinta financial statements ka yaa la ajliga haddow marka ay audit ka timka ku noqotana waa maxay self review ay sameysay okay ilaanta hadana waxa soo galeysa self interest bay arinta soo galeysa marka maxaad sheegtay hadda point ki koowaad familiarity point key labad self review point ka saddexaad self interest ma hono qanaya member hadii uu ka shaqeeyo member of your family oo ka shaqeeyo meesha aad audit gareynaysid immediate family ga ama aad financial interest ku leedahay ama aad employee ka ahaan jirtay ama all these kind of things waxa weeyaan maxay oo self interest objectivity ga geeyba hoos u dhigaysa sala ajligeed gabadha mar labaad ba ku soo noqonaysa oo waxay sameysay self review ga way soo galeysa self interest kana way soo galeysa macnaheena saddex point baan nahayna somaha intimidation adaas verified lacagti waxay ku leeyihiin fee proportion of fee or last year lacag badan bay ku leeyihiin proportion lacagta ay ku leeyihiin sanadkii hore wali may bixin at the same time femco waxa uu isku haleeyaa oo fiigiisa inta badan uga imanaysa maxaa la yiraahdaayay en waxa uga imanaysa femcas meenadu waxa weeye income kiisa lacagta ugu badan waxay ka helaan ama significant waxay ka helaan maxaa la yiraahda client kan marka haduu contract ka cancelo maxaa la yiraahda en waxa imanaya marka community in oo dhibaato galo markeeda horena waxa weeyaan independent ma aha haduu client ka more than 15% of all standard cash fee-giisu uu one client ka yimaado is not independent hada waxa la leeyahay significant waxa weeyaan more than 50% ma tala ajligeed laba arrimo tirad ba ku jirta lacagtii oo aan wali la siin oo tirad noqon karta iyo significant fee-ga oo soo gala income-kiisa oo dhan oo ka helo hadii contract laga cancelo waxa la yiraahdaa ay tirad ku noqon karto yiraahdo hadaan aad waxa ka tanaasilin contract waa ka kasalaya dabadeedna iyadana waa tirad arinta kale ee iman karta ee halkan aad oran karta independency leftisi waad oran karta point baad ka soo saari karta maadaama significant point significant amount proportion of the fee ay ka imanayso waxa la yiraahdaa from this client then the independence ga oo maxaa la yiraahdaa ee femkan waxa weeyaan uu compromised baa lagu sameeyay already shan bayno hayna nam lih and advocacy trade badgera oo waxa weeyaan wuxuu sheegay inuu advocate gareeyo haddii halkan eegtaan en waxa weeyaan in ay timaado maxaa la yiraahdaa half asked potential investor on their behalf to discuss and confirm the financial standing of the economy. Halkan waxa weeyaan arintani waa maxay what advocacy trade.
وقاعده potential investor مركز لكل ميسيد او اتكلم اسكر كريسيد فينانشال كود اي هير كود كمبينيجا فينانشال ستاندينج فينانشال بوزيشن اوف كمبينيجا ادش حيسيد والله هذه محله يراها كمبينيجا ميل فينانشال بوزيشن استاد بو في عينها هي بالانس شيت كيس وكا اسيت كيس اسوليه هي مركا الحيسين يسيد وخلغا يابا وحياو بدن او بين ريسك ان اد كو درتيد سمثينج حتى اف ان ان فاكتشر ولا هاي وايو ارفوكسي باتمينسا سو ارفوكسي تريت هداد ارفوكسي تريد اد سم ارفوكسي او سميساي يو كانوت دو ما تقانا محله مودد جرين كريس سو ان 1.6 هدانا غلدانين اما 0.5 اس كده ارينتا كاله اي اه محله يراهدا ان اني تيكل سو جليسا واخا ويهان وا بونسكا بونسكا بونسكو واخا ويهان وايس وا ان ايثيكال because in a bonus la siyo analytical bay noqonaysa waxa kale oo analytical ah in time scale ka loo siyo oo la yiraahdo inta ku dhameeya oo ah 3 weeks inay mid gareeyaan taasna waxa weeyaan iyana waa challenge kale aan challenge kale imanaya waxa weeyaan inuu aqbalo partner ka audit firm ka partner kiisu inuu finance director ka gabadhiisa ku daro audit team ka audit garaynaysa iyadana waxa weeyaan hadii uu aqbalo independence-gisi iyo maxaa la yiraahdaa firm kaas uu compromise gareey talaajligeed waxa weeyaan he has got in big trouble buu ku jiraa wa inaan cida lagu daray client ku ma big up garayn karo mana choose garayn karo cida audit garaynaysa so ila sidii tagal issue ba ku jira halkan marka issue ina tiraadid waa maxay horta maxaan tiradkan eegaya tiradka xagiiska ka horeysii shanti tiradka hayd baa ku jirtaa waxa kan ba qaanoon maxaa la yiraahdaa political bias ki intimidation ki waa ku jiraa and advocacy ki waa ku jiraa self review waa ku jiraa self interest ki waa ku jiraa waxa la yiraahdaa intimidation self treat self review self interest advocacy shanti ba soo maragtaan familiarity shanti waxa ka maqan lixdi waxa ka maqan trade waxa ka maqan maxay bias ki hadii aad marka shanta xasuusan wada weydid afar aad garatid waxaad ku bixisan kartaa independence ga fees ga inuu ka yimaado maxaa la yiraahdaayay and significant or reliance waxa weeyaan audit team ku cannot rely on only one client that largely get this is waxa weeyaan independence igisa waxa weeyaan questionable ah tan kale ma dooran karo client ku independence ga ta imanaysa iyo integrity ga firm ka waxa noqonaysa the client cannot pick up the auditors who are going to audit and cannot even influence and that's another threat so we're full of threats laakiin waxa u baahan tahay inaad si careful ah akhridaan oo tiraahdo horta shantan laga rabo meeshan ethical principle ka waxa weeyaan trade-ku waa waxa ethical kaaga integrity-gaaga objectivity-gaaga independence-gaaga ka hor imanaya soo waxaan odhanay markaa waa wada trade maxaa la yiraahdaa ay ila 78 point baalka ku jira shan kaliya la idinka rabaa marka hopefully hadda ka badi su'aasha to kale inay diitamaado haday diitamaado inaad fahamteen meela trade-ka ay ka imanayso iyo sida la iswaafinayo marka inaad inu qoro qofku familiarity maxaa hoos imanaya mid walba wixii hoos imanaya laakiin lama rabo inaad sharaxdaan familiarity maxay tahay inteeda badan waxa sharaxdeen waa maxay familiarity what is the objectivity wa maxay independence wa maxay professionality wa good answer is but wrong question is tabaraktid wa hawayaan markii loo oran jiray wrong time right place and maxaa la yiraahdaa wrong time okay familiarity hadda 3 point buu ka soo qaaday 1 point uu baba leedahay ka baahanyahay anoo laba ma sheegay laakiin 3 point buu soo qaaday 23 sanadood oo ah long association ka waa dad gareenaya waa 1 point point ka labaad waxa weeyaan maxaa la yiraahdaa slati uu buu yiri baa risk keenaysa waa sax ta kale familiarity keenaysa waxa way audit team ka oo ah hadii ay gabadhu ku jirto iyadana familiarity wax badan bay joogtay and the familiarity
with the client may also cause audit team to do less through audit. Ah, familiarity waxa ka soo qaaday saddex arimood. Arin waxa weeyaan increased risk or professional skepticism giba mesh ka saareysa. Oo tan idii sheegay lahaa waxaad marar fara badan baad meshii audit gareysay. Then waxa leedahay intaas jeer baan audit gareeyay kamaan helin wax problem ah. So therefore waxa weeyaan marka waad dhiganaysa. Ama sympathetic baad noqonaysa dadkii the human being baad tahay oo subjective baad sameynaysa dadkii asxaabta iyo noqoteen waqti badan la joogtay. Marar qaar kood aad u audit gareyn mayso. Advocacy-ga auditka waxa la weydiiyay inuu la hadlo investors on behalf of Barclays talaajle geed advocacy uu sameeyay waayo wuxuu advocacy gareynayaa oo reference gareynayaa waxaa la yiraahdaayay interest-ka client-ka marka xaqii client-ka ka soo jeesatay adigoo audit baad ahayd oo ma aheyn independence-gaagi marka waa threat waa advocacy threat independence-gaagi marka already impaired buu noqday and you are no longer marka aad noqonaysid no longer objective and independent ma noqonaysid discussion ka laftiisu waxa laga yaabaa statement aad sameysid aan evidence ku base gareysnayn ila waxbaad xayeysiinaysaa arfiisigu waxbaad xayeysiinaysaa kokeenaya misleading and false taana waxa weeye wax keenaysa professional committee-gaagi meel kaga dhacaya so trade-ka hadda hal mar ka sheegtid oo tiraahdo advocacy-ga trade ah independent objectivity-gaagi buu waxyeelaya wayna advocacy-ga wuxuu soo geliyay iyadana gabadha director of client finance director-ka waxay audit-ka ku soo birtay relationship bay wax badan la ahayd and then her experience professional position dabadeedna involved bay ku ahayd wax badan advocacy because team-ki waxa kamid ah qof meesha ka shaqeynayay oo finance ka ahaa waxaa la yiraahday and position muhiima joogay finance-ka ah ba team-kaaga ku jira dabadeedna the team-ka haddii ku jiro qofkaasi oo waliba aabaheed meeshana ka yahay madax ka yahay then iyadana mar walba way u doodaysaa maxaa la yiraahdaa in minutki ba meesha halkaas ku wiiqmaya self review gabadho financial controller-ku wixii ay diyaarisay bay iyada dib u review garanaysaa haddii team-ka loo qaato talaajiga objective noqon mayso self interest aabaheed ba kamid meesha aabaheed haduu ku jiro way adkaanaysaa inay aabaheed dhibaato u keento todobka kabaad oo markaa waxay imanaysaa vested interest inay ku leedahay maxaa la yidhaahdaa waayo waa daughter of the client director finance director-ka maxayna ahayd maxaa la yidhaahday self interest-ku inaad share ku leedahay inaad lacag ku leedahay inay lacag kugu leeyihiin inaad business partner la tahay in immediate family-gaagu meesha ka shaqeeyo in spouse-kaagu ka shaqeeyo waxaas oo dhan marka position fiican ka joogo tan marka waa immediate family aabeedaba ka shaqeeya taas ayda ku filan self interest-kaas ayda ku filan intimidation-ka horta waxaa israacinayaa inta ah maxaa la yiraahdaa threat-ka fee-ga oo overdue ah the intimidation bay noqonaysaa iyo maxaa la yiraahdaa halkan wuxuu kaloo sheegay significant part of mataqaanaayay inay ka timaado inay client ka timaado so labadaba intimidation-ka ay soo gelayaan mid waxa weeye lacagtii weli kamu qaadan oo lacag badan lacagtii sanadkii hore weli aanu bixin oo ku leeyahay marka lacagta inuu ka sigsaago siin waayo intimidation oo waa ku cansiirinaya at the same time lacag income-kiisa oo dhaniba wuxuu ku tirsan yahay firm-kan ku tirsan yahay haddii kontaraaga laga galo laga kansalo iyadana problem baa imanaya iyadana waa wax ka baqaya hadduu unmodified uu siin waayo unmodified in markaa problem ga yimaado saalaaj lagaad modified oo beenay inuu siiya suurtagala team-ka waxa weeyaan waa unethical haddii uu ku daro team-ka waayo team-ka is not appropriate ma noqonayo haddii uu staff-ka uu ku jiro dad client-ku uu suggest gareeyo haddii client to suggest the members of the staff waataan lahaa the client-ku ma influence garayn karo mana pick up garayn karo mana choose garayn karo members-ka of team-ka loo soo dirayo so haddii uu yidhi gabadhayda ku soo dir uu yidhi hadduu ka aqbalo then maxaa la yiraahdaayay waxay keenaysaa intaas oo dhan baa waxa noqonaya professional behavior-kii waxa noqonaya lack of objectivity integrity-ga of firm-ka oo noqonaya deen client-ku u yeedhiyo intaba waxa weeye waa compromise ugu dambeysa waa tan sheegnay waa time scale-ka
تايم كلو مي يدين كارو إن أبريبيت فور كلاينور تايم كشاعو وين أوران وقتك أكون مايا so هدي تايم كلو شاعو دان محيا هاي توي بروفيشنال كومبيتنسي يو أوبجكتيفيتي يو بروفيشنال بيهافير كي وحاسودن يعونا مشا وكبحيا بونسكا بونسكا يدنا إنتجريتي ومشا كبحيا أوبجكتيفيتي وكبحيا بروفيشناليزم كي ومشا كبحيا سببته تهاي هدي لا يلا بونس بالايسينا يا waxa noqonaysa lacag fiican baa la isiinayaa hadii lacagta laakiin la bixin maayo aanu binayaan favorite ah aanu aanay bixin number 1 secondly ku dhaqsadadu macnaheedu waxa weeyaan kada koona oo hoos ha u baarinana si aan bonus ka heshaan soo labawi ku dhameeyo wuxuu dhan ku soo laalaa bonus fiican heshaan marka dadkan wax ka lacag jecel dibnaadka waa taqaaniin okay so I hope inaad fahamteen point iska thread ka ay la soo qaadanaya waxa la wixii aad u aragtid aad tiraadid arintani meesha kuma haboona ila ethicalistki oo dhan iyo code of conductki iyo maxaa la yiraahda sifa statement of practice and principle practiceki iyo maxaa la yiraahda ISI maxaa la yiraahda ay one third ethics ay ahayd wixii dhan waad aragteen waxa la wax tiraadeen arintani oo kale kuma fiicna meesha arintaas arin in odida kuma fiicna إنه وحاسم أيوه وحويا وأنا تلادان وترت okay and I know one hour بينك وشري I know break يرا قادنا 10 minutes break إن شاء الله and يان ميرفق لآدين just one cup of tea هلا عبو أما كوفي and مركز سوسو نغن after 10 minutes إن شاء الله okay